kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada warka telefishinka s b c oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada boosaaso. qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyneyaasha soomaaliya iyo jabuuti oo ku kulmay magaalada jabuuti oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga amni ee labada dal. madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdiyo wafdi oo hogaaminayo oo gaaray dalka ethoobiya. madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti oo daah furay shir dalka jabuuti uga furmay qaar ka mid a jaamacadaha dalalka afrika. iyo ganacsato soomaaliyeed oo sheegay inay bilaabeen keenista qaadka dalka ethoobiya iyagoona sheegay inay sidoo kale waddankaasi u dhoofin doonaan kalluunka iyo sidoo kale khudaarta. daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorkaroon. goor dhow wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. hase ahaatee, qadar adeega bulshada. mar kale wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa gaaray dalka jabuuti, waxaana uu halkaasi kula kulmay dhiggiisa dalka jabuuti mudane ismaaciil cumar geele. warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena safiyo cismaan cabdulle. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo yufdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka jabuuti isagoona kulan la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee jabuuti mudane ismaaciil cumar geele. arrimaha diradda lagu saaray kulanka labada madaxweyne waxaa ka mid ahaa xoojinta xiriirka walaaltinimo, xaaladda guud ee gobolka geeska afrika, iyo iskaashiga amni ee labada dal. iyadoona kulanka labada madaxweyne si aada looga hadlayay xaaladda amni ee dalka, waa kan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya oo ka warbixinaya waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne. dalka jabuuti waa dal walaalo aanu nahay, labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi karaa oo soomaali. iyadana waxay daba socotaa arrimaha amniga iyo gaar ahaan amsom, sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal, sidoo kale iyo qaabkii maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalaana ee jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada amsom ee dalkeenna soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee arargixisada. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaana soo gabagabeeyey booqasho shaqo oo maalmihii ugu dambeeyey ku joogay dalka burundi. hase ahaatee, haatan madaxweynaha ayaa booqasho kale oo hor leh waxa uu ku joogaa dalka aan walaalaha nahay ee jabuuti. madaxtooyada soomaaliya ayaa beenisay inuu madaxweyne farmaajo tegayo magaalada adis aba si uu ula kulmo madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi. madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa goor dhow dib ugu soo laaban doona magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya kadib booqashadiisii wadamada burundi iyo jabuuti. safiye cismaan cabdulle, wararka warbaahinta s b c, magaalada muqdisho. ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa waxa uu kormeer ku tegay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka soomaaliya. warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena mukhtaar cabdi aadan. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa maanta kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda si loo dardargeliyo halbeegyada ku jira tubta horumarinta dhaqaalaha sida gaarka ah fulintooda laga doonayo wasaaradda maaliyadda. ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda kula kulmay wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo ugu xog warmay heerka uu marayo qorshaha cafinta deymaha. ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu wasaaradda ku sugnaa waxa uu shirgudoomiyey shir ay lahaayeen howlwadeennada wasaaradda isaga oo faray in la xoojiyo qorshaha dardargelinta hannaanka dowladdu ay dib ula falgelayso hay-adaha dhaqaalaha iyo lacagta adduunka si loogu guulaysto himilooyinka ummadda soomaaliyeed.
مختار عبدي آدن ورر كورباينت اس بي سي مقالة مقدشو وزير كوري وسارة دا وحبرشة دا بنتولان ايا حلك كوري جي وزير كعصب وسارة دا سؤسو مقعاوي مدحوينة بنتولان سعيد عبدالله داني واربحين تنوحا نوسي انبقادي دونا وريهنا فارح محمد خليف يمني مناسبة دنو حلالك كلك الوريقة يين مدح ديوري وزارة دوح برشادة بوتلان يين مدح دو عصوب اي ودوان سو مقعابي مدح وين الدنيا يقر وكاقب سنتي اغاسما وزارة دوح برشادة بوتلان محمد علي فارح يا شاقي اني وزارة دو شقة مهمة هاي سو اسو نسو دو ويي مسؤولين تو عصوب وزارة دوح برشادة اي تعلين تسارة ووزارة عن سلاية هاي دل كان وحي اوهي سا شقة مهمة ايو ورشد مهمة اينا اوتهي sida hooyadu ay ugu tahay bini aadanka warshad ayay wasaaradana waxay warshad ugu tahay nolosha dawladnimo iyo nidaamka dawladnimo laana maxaa yeelay lama helayo qof shaqeeya hadaan wasaaradana aysan shaqeynin hadii la waayo qof shaqeeyana lama helayo shaqo socota oo dal u leeyahay iyo dhaqaale hadaan la helin dadkii ka shaqeyn lahaa wasiirku xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa codsaday in la saafiyo khaladaadkii dhacay intii shaqada lagu jiray walawada shaqeynay intii la wada shaqeynayna waxa dhici karta waxaan leeg in la kala tabto waxaan maanta halkan rabaa in la saafiyo oo la ismaac salaameeyo oo qalbi wanaagsan oo saafi ah lagu kala tago wasiir dowladii hore wasaaradda waxbarashada Puntland Yasiin Cabdi Said iyo wasiir dowladaha cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa yeena munaasabada ka hadlay waxaan leeyahay wasiirada cusub anoo warqada kale idin kuma wareejin dadka halka fadhiya wadanka wasaaradda wax tarka waha wax soo qabtay soo shaqeeyay odagoo shidan buu ku dir hadda marka macaleed wax weeye wax la idin ka rabaa dulqaadkii iyo dhawraadeegii lagu soo hayay inaad runtii halkii ka sii wadaan dalalka maanta adduunyada xukumaha ma u taliya aqoon bay ku gaareen halka ay joogaan idinkana waxaa idinka rajaynayaa intiina aan isku hadhayno inaynu hawsha u soo wada jeesano gelinno waqti cusub fikir wanaagsan isku soo baridano wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Puntland Nabshirow Yuusuf Ciise ayaa ka warbixiyay tirada xafiisyada wasaaradda waxbarashada Puntland wasaaraddu waxay ka kooban tahay xafiisyada wasaaradda wasiirada wasiirka xigeenka wasiirada dawladda agaasinka guud iyo 10 waaxyood iyo qaybta wax soo saarka sidoo kale wasaaraddu waxay xarumo ku leedahay dhammaan 9 gobol ee Puntland ka kooban tahay iyo dhammaan degmooyinka Puntland tirada macallimiinta ka hawlgasha goobaha waxbarashada Puntland waxay gaarayaan 7,403 macallin baa ka qayb gala waxa laakiin intaas bay roolka ku jira 2,117 ardada dhigata Puntland marka la soo gaabsho waa hadheer weliba sanad kastaba waa saasay u sii kordhayaan laakiin maanta waxa weeye 211,720 arday wasiirka xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland Mukhtar Maxamuud Xasan ayaa codsaday in lala shaqeeyo inaad nala shaqeysaan sida loo shaqeysan baan jecelnahay inaad dilaahay ku xidmayo one fariiq waaxda iyo tiim aan ahaano oo hal spirit oo positive ah oo dilaahay wasaaradda ka shaqeysa jiro waa mar labaad mar saddexaad buu waxaa weeye waa idiin hambalyeynanaa si kastaba tahay xil wareejintan waxay ku soo adeysaa iyadoo wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay dhawaan madaxweyne Dani uu magacaabay uu dalka u ka maqan yahay Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemeni wararka warbaahinta SBC Garoway dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliland Yoofti Ballaaran oo hoggaaminaya ayaa gaaray dalka Itoobiya iyagoo martiqaad ka helay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Ahmed warbixintan waxay noo sii faahfaahinaya wariyaheena warsame lac dheere wafdigan ballaadhan ee hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta ka ambabaxay gegida ay diyaaraduhu ka haadaan isla markaana ka soo degaan ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa
مدحوينا ايه وفتي جيسان ايه كسي جدا دالك ايتوبيا وحانا اوچيت كان السفر كان مدحوينا ورفديا ندا وقور بحيه وسير كان ريمها دبدا يسكاشق عالمي جاي سومال دكتور ياسين حاجي محمود حير فرطون يساقو نشيق انو مدحوينو مرتقات رسمية كهيلة رئيس الوسارة دالك ايتوبيا دكتور ابي الوالد السلام يا بهدين ورباهنتا وحان كلو هالكن سلالو مرينا يا ددوينا رئيس سومالالان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساك هالكم وحكام ببحية وفت بلارن أو هو جامين اليوم الحوين هالجمهورية الصومالية مسبيح عبدي وفت جاسوح وبحية دلك إثيوبيا الحوين هو عصومات رسمية كهري رئيس الوزراء هدلك إثيوبيا وحن وتجيا سجيا وفت جلس على إن أي كود هالان دناها يحل ده كده حيي الصومالية إثيوبيا وحاول سفر كاسو أما عشوب ده سواء هاي مدرس لوجا تدورو حلقة بعدين أنت سبنا سوقي المتبضة الحين الحوينو قرمو تجي يا إثيوبيا أريمه هو اللي جود السعودي إما كان وقت جودي للجاري ما أنتون تجي يا سجي وفت على السعودان إن شاء الله هم كانوا صور نقولنا وحكي صور كرنا يوحي محيطه لو صور هالله أيان وربحين تا أنت لو بهي إذا كسين دونا inta soo baan soo gaabinaya dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Musabbiix Cabdi markuu gaaray dalka Itoobiya waxaa lagu soo dhaweeyay si heer sare waxaana masuuliyiinta madaxweynaha soo dhaweeyay kamid ahaa wasiirka maaliyadda dalkaas Itoobiya Ahmed Shide socdaalka madaxweyne Biixi waxaa ku heelinay xubno kamid ah wasiirada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Musabbiix Cabdi ayaa galinkii dambe maanta la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya iyo masuuliyiinta ugu sareysa dalkaas xafiiska raisul wasaaraha dalka Itoobiya oo warka soo saaray arrin kulanka labada masuul ayaa sheegay inay labada masuul ka wada hadleen isbeddelka geeska Afrika ee Itoobiya hormoodka ka tahay arrimaha wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo isticmaalka dekedda berbera ee dawladda Itoobiya saamiga ku leedahay warsame Said Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geel ayaa daafray shir dalka Djibouti uga furmay qaar ka mid ah jaamacadaha dalalka Afrika warbixintan waxay noo eegayay wariyahaana Yuusuf Cabdishire shirkan ayaa muddo uu socday looga hadlayay horumarinta tacliinta sare iyo cilmi baarista waxana si rasmi ah u daafray madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geel kulanka waxa ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista ee Djibouti mudane Nabiil Maxamed Axmed iyo qaar ka mid ah golaha xukuumadda ee Djibouti shirka sidoo kale waxa lagu casuumay ku dhawaad 400 oo cilmi baare oo ka kala socda in ka badan 12 jaamacadood oo ku yaala qaaradda Afrika ugu horeen kulanka waxa ka hadlay xogayaha guud ee jaamacadda Afrika Professor Eti Hill oo ka qayb galay shirkaasi waxana dawladda Djibouti uu ku amaanay qaban qaabada waxa kale oo halkaas ka hadlay wakiilka bangiga adduunka oo fariyay Djibouti ee Adusek madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti oo ka hadlay shirkaasina waxa uu ka hadlay doorka Djibouti ee ku aadan cilmi baarista sidoo kale wuxuu sheegay in la xoojinayo kaalinta Djibouti ee xagga cilmi baarista shirkan waxa lagu martiqaaday qaar ka mid ah jaamacadaha Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen jaamacadda umadda Soomaaliyeed jaamacadda Camood iyo jaamacadda Hargeysa waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah madaxda jaamacadahaasi wax aad iyo aad loogu farxay waxaad arkaysaa in horumar la gaaray wadamada Afrika walow annaga aynaan ka mid ahayn ururkan waana ku marsi qaaday waxaana nooga baxay iftiin weyn baan nooga Soomaaliya waxay ka baran kartaa waxyaabo badan aniga markaan ka hadlo dhinaca educationka inay xiriiro badan kala sameyn karta caalamka markaan ka soo qayb galay ilaa iyo maxaan ku raadaa 300 jaamacadaha Afrika ka socda waxay tusaysaa taasi runtii halkan lagu qabtay Djibouti inay tahay magaranaysaa yacni xarun noqotay Djibouti aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan anagu jaamacadda Camood wallahi waxyaabo fara badan ayaa laga baran karaa oo shirkan waa shir projectis lagu qaybiyeynta badan waxaan ku dhahday oo loogu talagalay centers waaweyn oo soo saara research-yada iyo tacliinta sare ayaa loogu talagalay kaas oo jaamacaduhu markaa ku soo saaraan aqoon iyo cilmi baaris ay ku soo saaraan markaa ku soo saaraan bulshadana ay dib ugu celiyaan kaas ayuu ka hadlayaa shirkan markaa waa shir aad iyo aad u weyn shirkan waa shir aad u muhiim ah oo waxa weeyaan aad u mug weyn waana waxa loo oran karaa shirarka markaa waxa weeyaan markaa Djiboutiga leego aad iyo aad muhiim inuu ah waa dad waa shir ay ka soo qayb galeen dad lagu qadari karo ilaa 500 ku dhawaad
marka waxa weeyaan oo 450 oo ahba muxuu ka qayb galayaal ee jaamacadaha haldoorka ee Afrika ka yimiday iyo khubaradii marka waxa weeyaan ee caalamka oo dhan haday ahayd hay'adaha caalamiga ah sida muxuu ahaa World Bank iyo marta UNESCO iyo dhammaan waa lagu dhanyahay maamulka gobolka Sool ayaa sheegay in magaalada Laascaanood uu ku yimaaday isbeddel dhanka horumarka iyo sidoo kale dhismayaasha tan iyo intuu u soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xilkaasi warbixintan waxaa noo sii anbaqaadaya wariyahan Cabdikariin Olol magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa dhowaanahani shacabweynaha magaaladu ay sameynayaan dhismayaal kala duwan oo dhanka horumarka ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiska gobolka Sool ayaa waxa uu ka hadlay horumarka dhanka dhismayaasha ahaan ama gobolka Sool haddii aanu nahay maamulka gobolka Sool markaan ka warramo xaalado badan oo gobolka ah maanta heerka uu marayo iyo sida uu yahay boqolkiiba boqol waa fiican yahay waxaa soo noqday dib u dhiska dalka aad iyo aad waxaa mid hiibo ah hadda waxaa socda airportka laamiga airportka oo maayirka dowladda hoose iyo haddii ilaahayd maayo hawsha ayna aad uga qayb qaateen oo arrinta ay wadaan haddana shaqadeeda ay socoto waxaa kaloo jira guryo badan oo la dhisayo oo haatan aad iyo aad yana muhiim u ah ama midan gaar ah noqoto ama dad jimla ah noqoto haatan yana aad iyo aad muhiim u ah ismayaasha aad u ballaaran oo ka socda magaalada ama kuwa waaweyn suuqa dhexdiisa ha noqdo oo dhul badan oo walba deeska iska sandaqadii waxaa hayo aad loo burburiyo kulley yana dhismayaal fiican aad ka socdaan waxa ku socda dhismayaal fara badan oo haddii magaalada koonaheeda oo aad iyo aad u ballaaran oo yana ka socda maxaa kaloo jirta shirkadda haas oo yana kaalmihii ugu fiicnaa ugu muhiimsan haddii yana ka wado oo magaalada ka wada ama ha noqoto qalabeynteedii wixii ha noqoto yana aad iyo aad yana muhiim u ah marka boqolkiiba boqol marka la isku duwo magaaladu horumarkeedu waa fiican yahay nabadgelyadeedu waa fiican tahay sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin ganacsatada iyo shirkadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ay gudaha magaalada kusoo kordhiyeen dhismayaal kala duwan kuwaasoo wax ka bedelaya dhanka bilicda gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay tan iyo intii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay maamulka cusub ee gobolka Sool laga dareemayay isbeddel dhanka dhismayaasha iyo horumarka geesta kalena waxa uu ka hadlay gudoomiyuhu qayladhaantii abaaraha ee dhowaanahani ay soo direyeen deegaanada kala duwan ee gobolka Sool ay kaga hadleen xaaladda gobolka Sool ka jirta waxa aad looga cabanayo waa abaaraha iyo haddii lahayn biyo la'aanta iyo kulay waxyaalo badan oo deeqis ka qotol daruuriga dadka dhexdiisa ha noqoto oo dee fiiqihii abaarihii hore iyo waxyaalo fara badan baa weli dadka kasi dhegeysa kasii qaylinaya marka aad waxaan u codsanaynaa ama dowladda ha noqoto ama hay-adaha deeqda bixiya ha noqote in aad iyo aad loo eego gobolka Sool iyadoo xaqiiqda runtii marka ay noqoto gobolada Soomaaliland dee goboladii aad kolay dib dhac horey ugu yimi ay tahay marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo inuu isoo jeesto haatan dee isaga walba isoo jeeday haddana in aad iyo aad il gaar lagu eego Cabdikariin Olol SBC magaalada Laascaanood guddiga dhismaha wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyay shaqada wadada halka ay marayso iyo dhaqaalaha soo galay guddiga dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso oo kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay halka ay marayso dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso iyagoo guddiga sidoo kale u mahadceliyay shirkado iyo shakhsiyaad gaar ah oo bixiyay lacagta lagu dhisayo dhismaha wadada Boosaaso waxay sidoo kale guddiga ugu baaqeen shirkada ganacsi oo weli aan bixin lacagta wadada dhismaha bartamaha in ay bixiyaan guddiga ayaa sidoo kale sheegay in dhismaha wadadan ay noqon doonto laba dhinac loona dhisi doono qaab casri ah injineer Aadan Yuusuf Barre ayaa ka warbixiyay qaabka ay wax wadaan bil iyo 19 mar laga joogo ayaa hawshii la balaabay hawshaas la balaabay ballanteed waxay ahayd in la fuliyo 2 kilomitir iyo ballac 6 mitir markii hawshii la gudagalay ayaa waxaa la ogaaday oo aan ogaanay in loo baahan yahay 9 mitir sababtu waxa weeye dariiqii asliga ahaa ee 6 mitir ahaa ayaa waxaa lagu daray dhinacyaasha waxaa lagaga daray asfalti lagaga daray oo aan weliba si fiican loo samayn
كاس بابا هو كان خراب فربضن او ججب كبدن كيس اسو كيمي مركا واحد ضروري نقطي ان سغال متر لغير دغو غودغان مخان كو شيخ كو سو عليني ور واو شيخنا وحان سغال متر با لو باهن يحي وين لا قاتل وحي يراهن وا في عنتهي كودا سغال متر بان ورني تقريبا هدا الى 800 متر بانو سمينا الحمد لله ماشي اللي راهو جولس بان سو دافني اسكويس كمالتي روضة مسجد روضة بان جوغنا شيخ محمد معلن قدوميها قد قد اسمها ودادة بوصاصو اي امه هذي عليا شركة قناع سيا سيدو كلا الشخصيات قارو بحياي لعكتا اسمها ودادة واحد بدن دادك وحي سويديين دادك وحي لغا قاضي حقيا بيكو بحين حقيا سيكو مقايين waxaan rabaa markii hore inaan u sheego dadweynaha xoolaha naga soo galay dadweynaha waa 143,000 weyn lacagtaas 122,400 waxaan ku wareejinay shirkadda oo facebook koobaad aan ugu dhiibnay waana hawl gashay shirkadii oo hawshii waa wadaa lacagta wadada ku baxaysa waxaa lagu qiyaasay lacag 600 oo dhowa lacagtaas inta badan dadweynaha ay wali ku maqan tahay raisul wasaaraha dawladda federaalka oo ballan qaaday inuu $150 arintan mashruucan $150,000 inuu mashruucan kaga qayb qaadanayo aad buu raisul wasaaruhu ugu mahadsan yahay waxaana rajaynayaa inuu nala soo gaaro insha Allah oo noo soo diro kharashkaas waxaana ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala miisaanka xasanaadka oo u geliyo waa dalkiisi waa madaxweynihi waa ra'iisul wasaarihi wadanka hawshana isaga aanu hayna maxay yeelay isaga ayaa mas'uul ka ah wadada iyo cid ka shaqeynaysa iyo dadka baa isaga mas'uuliyadeedu saaran tahay marka waxaan rajaynaynaa ra'iisul wasaaruhu hawsha u ballan qaaday isagoo ku mahadsan 100% inuu noo soo dadajiyo gudoomiye ku xigeenka degmada Boosaaso Saciid Garoon ayaa sheegay in wadadan ay noqon doonto mid loo dhiso qaab casri ah isagoo sidoo kale ugu baaqay shirkadaha iyo sidoo kale bulshada qaybaha kala duwan in ay ka qayb qaataan qaybti koowaad mashruuca raad-raadka dhaqaalaha loo bixiya raadadii koowaad baa la siiyay inta ay noo hartay liidin sheeg gacanta aminka ay ku yirtay walacagta kooban intii kale idinka la idinka sugaaya ama lacag shirkada ha bixiyeen ama sida la sheegay dadka yani shacabka arday ha noqdeen shaqaale ha noqdeen dad kale oo dadka mujtamaca khayrka qaba ku badan ha noqdeen in cid waliba waxay awoodi karto akoonka loogu furay aaminka ah inay ku soo rido waddankeenana waa wax qabad waxaa hadda socota dhismaha wadada weyn ee magaalada Boosaaso iyagoona dadka isticmaala baraha bulshada ay siyaabo kala duwan maalmihii ugu dambeeyay uga hadlayeen wadadan Xamse Cabdiraashid SBC Boosaaso madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylic ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland oo la xuso sanad walba 20ka Febraayo warbixintan waxay noo sii anbaqaadaya wariyahena Maxamed Jaamac Umal 20ka February ayaa loo asteeyay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland oo sanad kasta maanta oo kale lagu qabto guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland. Dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo ayaa hirgelisay xuska maalinta sanadlaha ah iyadoo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland. 20ka February waxay ku beegan tahay maalinta dhalinyaradii UFO iyadoo maalintaas dhalinyaradii ku dhaqnayd magaalada Hargeysa ay mudaharaad kala hor yimaadeen dawladda militariga ahayd ee Soomaaliya sanadii 1982-kii xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland ee 20ka February waxaa lagu lamaaniyay maalinta dhalinyaradii UFO ardayda dhigta dugsiyada sare iyo dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa waxay socod lug ah ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxay isugu soo biyeeshubteen taalada dhalinyarada UFO waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha UFO silibaska iskuulada in manhajka iskuulada lagu daro ayaa ku celinaya taariikhdana waxaa loo bartaa waxa ugu muhiimsan taariikhda laga bartaa waxa weeyaan in aan lagu celinin qaladaadkii hore u soo dhacay dadka qaar baa oran doona maxaa isbedelay dadka qaar yahay intiina dhalinyaray halkan taaganay imika kamarooyinka idna iga gelinaya dee lama ogolayn waxa caankaas oo kala
حرية القول كل ما هو قلين تعرر كل ما هو قلين تتكابة دلح السوقي مركا ما أنت الحمد لله وحي دبالتي وحي نقام قنا ووحي نشقي سنرون أيام ما أنت إنو قعية محكمة دي هدين ما أنت ورشوقنو إنو حرة أو كهض لينا ما أنت أنا إلهي ومباوغا سيدان وحين مركي هل كان لسوق اليي هل كان لسوق اليي إنو لو أخري اللي يري ودلوحين إلهم باوغا سيدان نغرني لكن سيدو تيالنا مغرني إلهي إيو حنو قرمدي داد خياقي أوردالين يرادا إسكول لدى كيهمت إيو دومرك أيو غوه الرأي معلمين تولي يردون دي كترتي إيقا ودي إيقانا إيقيار دي داك بلاوها دومركونا دومركونا هو انكي وقبضنا يا دغال كي وقبضنا رجاله ما انت تدبا كو شهيداي انكي ugu horeey magacii su'aalkan uu ku qoran yahay isaga iyey intii ka dambaysay dhibaatayba ilaahay naxariistii jannaasi waan qaba afweynay laga hadkaalay 28kii markii ciidankii soo dhisan isagoo sida loo eegin sacabkii dubaanka loo tubo markii dhagaxa loogu bedelay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo gudoomiyaha ku xigeenka dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo baanta waxa la guranayaa gudhihiisi idinku la baranayaa siyaariyar baan dhalinyarada dambe oo waxa soo dhumu soo dhaceen ay ka hadashaa waxaan idin leeyahay waddankii waxaa loo soo maray kii loo qaxay kii diyaar garow ku sameeyay kiiba joogtaan maanta waa inaa ilaashataan waa inaan hadal iyo ruwaayad iyo qabyaalan iyo midna laydu ku kala qaybin waxaynu u taagannahay xusitaanka maalinta dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland isla marka iyadoo ah oo aynu ka baqadanno UFO iyo mujaahidiintii UFO iyo halgankii ay soo galeen waqtiga oo cadceed oo ino haysa waqtiga oo aad u gaaban waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad ka xuso UFO aad iyo aad baa anaga oo matalana dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan idin ku mahadnaqanaa geesta kale xus ballaaran oo maalintan la xidhiidha ayaa waxaa lagu qabtay hotel ambassador ee magaalada Hargeysa munaasabadan sidoo kale waxaa soo qaban qaabisay dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo waxaana halkaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayrici muhiimka ah maalinta loo astiiyey maanta la yoo amreeyay aad iyo aad ugu meel badan waa maalinta leeyahay daayirtii baan tahay boqolkiiba toddobaatan iyaba tahay maalintii markaa qaranku uu daayirtii ku badan yahay in dumadeeda la siiyo waa mid meesha ku jirta maana horo maanta ayaa wasaaradda ciyaaraha iyo hay-adda Soonyo iyo dhammaan intii soo qaban qaadisantii xaddadani warsha badan leh iyo cid kastoo ka caawisay محمد شام عمل ورقة 40 تي اس بي سي هرقيسة مدحوينها كونفور قلب دي الصومالي عبد العزيز حسن محمد لفت قرين ايا وحا وبوق الشي كرمير كتا جاي بس بدال كوين اي مقالضة بايد ابو اي قبل كباي يسيدو كالقار كمي دا قوبها عافي ماد اي مقالضة بايد ابو وريين محمد عبد العزيز صلاة ايا وربحنتن ينصي فافاهين ايا Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagren madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada maanta waxay booqdeen xarumo caafimaad oo ku yaal magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa booqday keedka daawooyinka wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed halkaasii uu soo indhindheeyay xaaladda daawo iyo sida wasaaradda isugu hawlayso haqabtirka baahiyooyinka caafimaad ee ka jira deegaanadan madaxweynaha wuxuu sidoo kale u booqday isbitaalka guud ee gobolka Bay waxa uu mid u kortagay oo xaaladooda caafimaad uu ka wareystay bukaanadii ku jiray isbitaalka guud ee gobolka Bay qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka ayuu sidoo kale u booqday
agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee maamulka koonfur galbeed isaaq fanax waxa uu madaxweynaha iyo wafdigiisa warbixin kooban uu ka siiyey xaaladda caafimaad ee deegaanada koonfur galbeed baahiyooyinka gaarka ee haysta baahda caafimaadka ee wasaaradda intaba walaasiin ka dhawaayanaha isbitaalka weyn ee magaalada baydhabo isbitaalka guud ahaan madaxweyne weli ka kooban yahay 16 qeybood oo runtii shal duwan qeybo bukaan jiifa qeybo bukaan soo dhe qeybo oo dadka qalliinka hamareen jiifadayan qeybo nafaqalanka taragali qeybo daawooyinka laga keediy fadi siyaayaha wasiirka caafimaadka ahna wasiirka magacaaban ee amniga isxaaq cali subag ayaa dhankiisa munaasabadda kormarka uu ku bixinayay madaxweynaha ka hadlay geedka safarka marka saabsan ay madaxweynaha oo goobaha oo arrimaha bulshada qeybta caafimaadka iyo geedka aan qorshaysan intusa kormeera anta ka hormeer kalaha kormeernay oo geedka daawada koonfur galbeed tana maha kormeernay isbitaalkii guud ee gobolka baay runtii maamulka isbitaalka gobolka baay iyo howlwadada caafimaadka iyo dhakhaatiirta oo runtii isbitaalku nadaafadiis iyo nay hantidii la sheenay i bukaankii laajiifiis faylan ka adeegayaan afartii sana oo ana wasaaradda caafimaadka wasiirku ku hayay shaqaale oo iyonay maamusho iska duuban anti bukaan joogan adeegayaan amiingii geeyay anteegin cabdicasiis xasan maxamed laftigren madaxweynaha maamulka koonfur galbeed wuxuu shaqaalaha caafimaadka ee maamulka koonfur galbeed iyo kuwa wasaaradda oo ku ammaanay hawsha adag ay u hayaan shacabka wuxuuna ballanqaaday in il gooni ay ku eegi doonaan arrimaha caafimaadka deegaanada koonfur galbeed wasiiro xildhibaane agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka shaqaalaha isbitaalka mas-uuliyiinta kale niilajarta gobolkii degmada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan ku dib geegka walahaynay kormeer waliha booqanay baqaarka kaydka daawada oo dhismadiis la dhammaay yaha furni runtii wal faylahayti waana waliha aragnay in wal bilow fayla ah isbitaalka degmada baydhabo runtii waliyaa leh in shaqaalo fayle oo un adeegow bulshada reer koonfur galbeed meel kasta uu roogaan tuulooyinka degmooyinka wal allaalii walaag isbitaal qabadi lahaa dhan kulli yaallaan adeegyadii shaqaale aamin a fayli roogo eedaanka maxamed cabdicasiis salaad wararka t v-ga caalamiga s b c baydhabo maamulka dowladda hoose ee magaalada burco ayaa xariga ka jaray wadooyin ay hirgelisay dowladda hoose iyagoona sidoo kale dhagax dhigay wadooyin cusub oo la dhisi doono warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena maayirka degmada burco maayir ku-xigeenka xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco ayaa xadhiga ka jaray laba wado kuwaasoo laga hirgeliyey gudaha magaalada burco waxayna sidoo kale mas-uuliyiintani dhagax dhigeen laba wado oo iyaguna noqon doona wadooyinka magaalada burco waxaana munaasibadda xadhigka jarka hadallo ka soo jeediyey maayirka maayir ku-xigeenka degmada xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaan golaha deegaanka burco waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leeyihiin wadooyinkan cusubi aanu samayno biidni illaah waxaa qorshaysan shan wado oo ka dambeeya labadan maantaan xadhiga ka jarayno oo laba imikaan dhagax dhigayno shantan wado ayaa qorshaysan waana waxaa laga dhisayaa waxa weeye ee waa wixiini waa xoolihiini xoolo meel kale laga keenay ma aha waxaa iyaguna iminka mashruuc laba mashruucu ka socda dowladda hoose oo mid uu yahay geedhkii dowladda hoose geedhkii ingiriiska kaga tegey baa ayaa ku samaysnaa maantana geedhkii waa la wadaa waa soo eegaynaa geedh aad u qurux badan gudaheeda waxaan ka dhigaynaa haddii ilaah ka dhigo laami ku wareega xafiisyada iyo marmarka waddanigaabaan gudaheedana ka dhigi doona ilaahay haddii laga helo bilicda magaalada waxaan ballan qaadaynaa sidaan hore u ballan qaadnay inaan wax badan soo xulin horena waan u sheegnay daasadahan yaryar ee magaalada inaga qaribay dabakaayooyinkan laamiyada laga dhisay waa ka guri doonaa biidinillah waxba daasad kaga tegi mayna magaalada habeen guud oo lagu samaynayo faras magaalaha magaalada leh ayay qayb ka tahay waa wadadan saddex wad laba wado horaa ka horreeyey oo ahayd stadioga wadada inay qulunbo marta
wadadan moolka ama saxiibada mashaariic Cali Garle gudbeysay Afgooye iyo taaxanaanada waa mashaariicdi aan ugu galay sanadka noo qorsheysneed inaanu dhamaystirno ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu mahadcelinayaa maanta inay gebagebo noo tahay qorshayaashii sanadka iyagaa ugu talagalay dadweynaha reer Burco aad baan ugu mahadcelinaynaa wadooyinka ilaashada wado waxaanu ku ballan qaaday inaynu furno bisha labaad bishii labaadna waynu joognaa hawshan waxaa qabsaday dowladda hoose waa cashuurtiinnii sidoo kalena waxay maamulka degmada Burco kormeer ku tageen dhismaha bariishka Ceelgooni iyo dhismaha laga wado gudaha dowladda hoose. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kormeerkii ayaynu ku guda jiraa maanta. Waxaan halkan aynu dhex joogno waa xaruntii dowladda hoose ee magaalada Burco. Waxaa halkan iminka dhinaceena maraya oo muuqaalka idinka muuqda gaadiidkii shaqaale ka shaqaynayaan waa laamida dhex marisa xarunta laba qaybood laabidi weeye mid waa tan dhinacaasha maraysa midna waa tan kale dhinacan maraysa dhinacyadana waxaanu ka raacinaynaa haddii Alla ka dhigo marmarkii ama balaadkii Soomaalilaanka ahaa ee warshadaheennu soo saar jirnay quruxda badnaa ayaanu iyagana dhinacyada ka xilinaa faraawul qurux badanna waa ku beerinaa waxaa kaloo muuqaal dhinacan bidixda iga xiga halkan idinka muuqda oo hadii jeer saxaafaddu weydiin jirtay gaar ahaan xafiiskayga weydiin jirtay waxa weeye hoolkii weynaa dowladda hoose injineerkii dhisay waa kan dhabarkayga taagan wuxuu ku dhow yahay gabagabo wiigan soo socday isla xariga ayaanu ka jarayna waxa uu leeyahay xafiisyadii baan xagga hoose qaybta hoose xafiisyadii baan ugu tala galay xagga sarena waxa ku yaala hoolkii weynaa shirarka ee dowladda hoose bilicda iyo quruxdaasu leeyay isaguna usbuucan aanu ka jarayna dee aad iyo aad waxaan doonaynaa inaanu tusno indhaha ummadda inaanu tusno waxqabadka waxaanu wadnaa inay tahay dantii ummadda ummaduna inay isku kaayo garab taagta reer Burco. Ayaan la Cabdullaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada Burco. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen xaalad biilaaneed oo ka jirta xaafadaha magaalada Buuhoodle. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Iid Maxamed. Shacab weynaha ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa ka hadlay baahida loo qabo dhiirigelinta magaalada iyagoo waqti xaadirka lagu jiro xilliga jiilaalka ayaa laga dareemayaa magaalada Buuhoodle biyo yaraan. Mikrofoonka warbaahinta SBC ayaa la dhaqaaqay shacab weynaha ku nool magaalada iyagoo farriin u diray mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhiirigelinta magaalada ayaa waxay ugu baaqeen inay bilaabaan dhiirigelinta xaafadaha dhiirigelinta deegaanka ama biyaha nolosha ummadda ama dadka ama dunyadaba noolaha Ilaahay abuurtay iyo wax ka yihiin number 1 waa nimcooyinka Ilaahay ku galadaystay ummadda nimcooyinka ugu qaalisan waxaan qabaa magaaladu inay aad iyo aad ugu baahan tahay biyo hadda laba ceel ayaa ka sameysan labada ceel alxamdulillaah aad iyo aad baa baahidii dadka ay wax uga qabteen marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen ka codsanayaa in deegaankan uu yahay deegaan ballaaran Buuhoodle ay ku nooshahay halaqad aad iyo aad u fara badan in loo baahan yahay ceelal ceelasha ka siyaada ah intii ka shaqaysay ceelashana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intaa markaan kasoo gudbo biyogelinta magaaladu badhna waa ku jirtaa badhna ma wada gaarsiisna waxaan ku codsanayaa mas-uuliyiinta ceelasha gacanta ku haysa inay biyogelinta magaalada wada gaarsiiyaan sababtoo ah waxaa ku jira dad danyar ah waxaa ku jira dad waayeel ah waxaa ku jira dad naafa ah qof kastaaba inay halkiisa biyuhu ku gaaraan ayaa muhiim ah marka waxaan ka codsanayaa ceelashan mas-uuliyiinta gacanta ku haysa inay magaalada biyogelinta wada gaarsiiyaan dhammaantoodba waxaan leeyahay kuma fila magaaladan ceelashu waa magaalo halaaqad badan ku nooshahay waa magaalooyinka Soomaaliya ugu xoolaha badan oo magaalooyinka ugu xoolaha badan weeye marka waxaan leeyahay ciddii awooda ceelal kale inay kusoo kordhiso aad iyo aad baa loogu baahan yahay ceelashaas aad iyo aad baa loogu qabaa sababtoo ah waxaa jira dad curyaama ah dad maxaysata ah dad waayeel ah dad caruur ah qof kastaana inay halkiisa biyuhu ku gaaraan biyuhuna waa shayga koobaad ee aan laga maarmi karin
دقيقة لغا مارم كرنوية مركا وإن قف كستابة حلكي سأيبيو كوغاران هدي لو أولو مركا وحان مرلا بادي مرسد حاد ببورينيا مسؤولين تقع عانتو كواهيس عيلاشا إني قارسيا المقالة المانتد بيقلين تأيقليا لكن مقالة ويوين تهي حموبة عنها كنا لو جاليو بليها ملو جاليو محام فوداي كتاني مدى أفرع أرح يا هذا ميلا يبيو كتيران يا مقالة بيقشن يو سوق انتان بيقشن يسكو مدما وحايا يستان ويس روشين ايان بورك بيس كنبايا انتات كيبا كعبا ايا ويس ايا سفري اللوه ليا ايش ايان بيلا ايان دوا لقو اوميا مركا مقالة وحي اوم بحكرتا الدين لحيلو بيقلين رسمي اه ومقالة ونو ذا قالة تاسا يخو بيا بيه ايا يخو بيه كتا واتي باق انتالك باود درسا مسؤولين تقعان تقويس ايش بيها بيقلين مقالة باغ عادي أبحث كن وأه إن أي وحلاه أي حوايس كهجرني وهي يودان أي ندرينا إن أي متغنا أي مضاعن هذي جايو هيان يعدي كله كل الجلن كران يصير يجو فانسين كران با إن كل دارن عاد بانو باغ محمد قرة راديا هي تلفشين قس بس بهادلة شركة الطيارة مقالة مقدسة عاصمة دالكا يا وحي شكتي إن أي بلودي إن أي كانت قاد كهريريغة دالك إتوبيا يادو شركات دو سيدو كلا شاكتاي إن أي دالكا سودو فينيسو كلون كي يسيدو كلا قدارت كبحدة دالكينا واربحين تن واحا سيفا فاهيني سوريهنا فاضم عبدقادر حسن يادو وليان غو آن رسميا دولد دا فدرالك سوماليا كا قادن دولد دا كينيا بلسي او سعودو وضا هادل آه سيدي دولد دا فدرالك سوماليا يحريركو وجري لهيت كينيا ايا وحا دالكا لكيني سلام رحان تانا مدلح عشاها لغو قده يقاد كاريري غاي لغا كيني توبيا وحانا كوشركو بي سدح دان ودن يكلا سوماليا جبوتي توبيا وانا مشروع عاي سدح دان ودن كوي شيين وحانا هرجوغ واه شركة دطايا وقدوميها كي هاي عوالي علي سلطان مرور باهنت اس بي سي لها اللي يايو شرحات دير كبحيي مهمة داي ادون يان انقاد كاريري غاي لغا كيني توبيا لوسودو في مقدشو ايون اجيد كارنتن كومي عني يسيدي مشروعا هورلوغو سيدقا جن لها واكن قدوميا شركة دطايا عوالي علي سلطان او عرمها سيكاها اللي وحانا هاي راكوشر كوبي جاد كهريريغا إني كانان سوماليا قارحان عاصمة مقدشو وحان كوشر كوني عن هاي صدح وضن او كلاه جيبوتي سوماليا إيتوبيا داد بايع مشترو او كل دقنبان كأبوران هايون كودا جرناميشا وشركة دوين اللاوين وحوي هاي مشروع ايو انا دقا جناء هاجات كهريريغا إنا كان مقدشو مركان مقدشو جاد كهريريكا كانو صدح عشو عن سيقه نو قدارتا حمر اونكو ينو جبوت دالك جبوتي كلون كان أفرت عشاء كلا استودباتكي كلون كان وحانو قادينا دالك يتوبيا دارهان عاسمة دا ديسيا دردبا شركة دا يداسي وحاني مكاهان بلوني شقة دا دي جادكا وحان سود جنقاتكي إلى شان عشو إلى لح عشان صعون نايمكا الحمد لله سفي عمو نوغو صعودا وحان رطو مهان نغيو كلان اللوبين دولد سوماليا ومدحكي هاي مدحوين فرماجو يرسل ساري حسن علي خيري سفي عمان النسو اللوهي شرعي بان النسيي أقار مدان النسيي ليسانسيان النسيي الحمد لله يقوم حان لها همبليو وحان كلون غان حان أركان ماتك السلام يا مدحوينها جمهورية جيبوتي مدان اسماعيل عمر جيلي أنا قوة بايع مسترول لشاي دالك جمهورية جيبوتي وشركة دا طي جيبوتينا سلقي قويني بيروقي قويني حفزكي قويني وفزكي قويني وياهي ودك جيبوتي مدحوينها هي حكومة دي سنة همبالي عن لأنها وانسلامينا وكوميقساني جيبوتي وكشاقي سنة يا ودنا دا قدو دالك جمهورية جيبوتي ايتو بيو حمر يكمتهاي الحمد لله وتعالى انه همبل يعني سلام بانو دريا مدعوينا هيغا
dhanka kale isagoo hadalka sii wata ayaa gudoomiyaha waxa uu sheegay in diyaaradda Ethiopia markii qaadka ay keento ay diyaaraddu sii qaadi doonto qudaarta ka baxda dalkeena Soomaaliya sida kalluunka ay u dhoofin doonto ayuri Ethiopia halka qudaartan ay u sii gudbin doonto dalka Djibouti. Qaadka marka hore laga keenay jiray Kenya ayuu ku tilmaamay in diyaaradda qaadka keenta markaasi iyadoo faaruq ay laaban jirtay balse qaadka laga keenay Ethiopia diyaaradda keenta haddi kadib ay hore u sii qaadi doonto qudaarta ka baxda dalkeena Soomaaliya si ay u kala faa'iideystaan buu yiri shacabka ku kala nool saddexdan wadan ee kala Soomaaliya, Djibouti iyo Ethiopia. Shaqadeedu waa jaad oon keenno hereri oon weydaarino kalluunka Ethiopia weydaarino qudaartan aan weydaarino Djibouti. Marka maanta alxamdulillaah fursad kale oo anigu aan filayn baaba timiday oo jaadkii miruga ayay dadkii Soomaaliya shicibkii Soomaaliya shalay iyo dadkii qaadka ka shaqaysanayay ay antilisoonka xalay ka daawado wax fiican uu maray ay lahaayeen waranaku Kenya qashan bay nagu soo guraysay ragga jaadkii reeriga wadan la shaqeynaynaa alxamdulillaah waa wax noo soo biiray. Waxaan leenahay shicibka reer Soomaaliya iyo dadka reer Soomaaliyaba walaalayaal waadna soo dhaweyseen annaguna waxaan leenahay hambal iyo kuwii nila shaqaysta ee wax niga qaada ee waxna keena ee halka madnaan kaga tegin diyaaradda Kenya hadday madnaan ku noqonaysay annagu madnaan kuma noqonayno. Qudaartana waan qaadaynaa, kalluunkana waan qaadaynaa. Marka waxaan leenahay dadka reer Soomaaliya oo dhan shicibka wax naga gartaa, waan u mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa raggiina walaalahay TV-ga ee igu soo dhaweeyay maanta madashan ay wareysanayaana boqolkiiba boqol. Ninkana waa nin mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay shirkadda iyadu waa shirkad sharci leh oo waddanka xamar ka sharciyeysan, Djibouti ka sharciyeysan, Ethiopia ka sharciyeysan, saddexda waddan bayda isku xidhaysaa. Waa dadkii saddexda waddan u dhashay waan ku wada jirnaa. Marka waxaan leenahay sida aan noo soo dhaweysay anakuna waa nin soo dhaweynayna anakuna haddaan nahay raggii shirkadlayaasha qaadka hereriga keenaya halkan inaan shaqo wanaagsan iyo wax fiican ummadda u keenno ayaan insha allah ilaahay biidnillahi kariim ilaahay nala qabte ayaan rajaynayaa. Mashruucan saddexda waddan ay ku heshiiyeen ayaa ah sidii hore loogu sii dhaqaajin lahaa keenida qaadka hareeriga ee laga keeno waddanka Ethiopia. Waxaana gabi ahaanba la wadaa waan ah sidii Kenya loogu joojin lahaa keenitaanka qaadka ay u soo dhoofin jirtay Soomaaliya. Walow weli khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya Kenya uu yahay mid maraya xaalkii ugu xumaa. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Guud ahaan waa naga intaas daawadayaal. Warki telefishinka s b c oo idinkaga imaanayay xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamaca. Intaan warkan warka xigee ku kulmi doono waxaa idinkaga tegeynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.